arintaas marka ay hal la gudbiyo wuxuu yidhi waa sil qaran weyn. Aniga dilkaygiiba wuxuu ka dhigtay sil qaran oo in la qariyaa loo aloogaa. Adna halkaada kaga aamustay? Haddee maxaad samayn kartaa? Waxa ku harta kaliya inaan qori qaadaya. Yay tahay cid guriga soo weerartay maalintii warbaahintaad la hadashay, falxun inuu guriga ka dhacay, alaab xitaa la qaatay, gabdhihii guriga jooga suuliiga lagu jibiyey ayaa xogta ku bixisay, kadibna laguma arkin. Cidda guriga soo weerartay ahayd? Cidda soo weerartay waxay ahayd in barnaamijkan, kayskan in la geeyo, wixiina waa qoran yahay, waa hayaa. Wixii dokumentigiina waa hayaa, ma dhumin, waa yaal. In la geeyo baarlamaanka lagu hor akhriyo, arrintaasna waxaa hor istaagay hogaamiyihii markaas, ninkii muxuu ahaa baarlamaanka golaha shacabka ayaa hor istaagay yidhi Mursal ma la geeyin arrinta. Ma weydiisay Mursal sababta u diiday in baarlamaanka looga hor akhriyo? Maxaan ka weydiinaya, waa anaa ujeeday weydiin ba meelaa u baahan. Sidee ku soo baxsatay? Waxaan soo miirsaday iyagoo dadkii soo gala u horreeyey, iyagoo dhamma soo gala gabar ay soo gashay. Waayahay senator baad ahayd taariikhda hadda aan soo xusnayna ilaa waagaas iyo ka horba siyaasadaad ku soo jirtay, dib u soo burburkii dowladihii yimid, raggii la dagaalay ee argagixisada dirirkaad qayb ka ahayd, dowladihii kalaba yimid, galmudugaad soo hogaamisay, siyaasadda marna maada ka fariisanay. Shantii sano innagoo weerarka gurigaad lagu soo qaaday u geli doona, senator Cabdi hadalkiisu ma badnayn. Senator, maxaad u aaminsan? Walaahi hadda aaminta waxay ahayd ambalaas ay wateen bay guriga ku soo calaqeen, iyagoo u jeeda aniga inay meydkayga markay isdilaan, iyagoo u haysta in aniga yacni guriga markii aniga laydilo ay ambalaas aan cidina arag ee aniga laygu qaado ayay guriga u burburiyeen intaa u sameeyeen. July 12-keedii dhacdadii ugu xoog badnayd ayay qayb ka ahayd 93-dii dhacday, oo adigaba qayb weyn dhibkaasoo gaaray oo aad ku sigatay. Sidee wax u dhaceen senator 12-kii July? Runtii waxaan ka aaminsanaa adigu waa qiyaasi kartaa, aniga oo xasaanadloho senator ka mid ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gurigaygii la weeraray, la jajabshay, dadkaygii la dhibaateeyey. Waad garan kartaa inaan waxaan arkahayaa xukun runtii ku talagalkiisu ahaa dalkan inuu xoog foreva ah inuu haysto. Waayahay 86 qof geeriyootay, xogta iyaga ka soo baxday iyo tirakoobka ay sameeyeen 70 qof bay ku sheegeen. Maxaa is wadaariyay tirada? Ama dareenkii cabadii dadkii aniga muxuu ahaa dadka ka falcelinlahay anigaa joojiyey, aniga u naxaya muxuu ahaa maalintii dhowr beriyo ka horreysay oo loo geystay xasuuq staffkii iyo muxuu ahaa xildhibaan ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisa la laayay. Anaga xabadii horreeya markay soo dhacdo hadee awood naga tan weyn baa ku dhacay sayaas garaacidda, anigu markiiba waa miyir daaday dadkii waxaan ku dhexdhacay meesha la laayay baan ku dhexdhacay.
مجهولين إلى يوم دوم أيوب أنتي مالين لمن نروح على قاتل. شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكار كاكو هذا الكيادي كا أنفع بلاس حرمادة عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكاكودها حالك حرمادة بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكاكودها حرمادة حالك دولار وحا لقديقي لبا جي بي وإنترنت داتا بقول دقيقة أو كو هذا الكاكودها يقوم تفرق القرآنات لما تقول واحد كوهي كتاشن جي بي قداتا لما بقول وضحيبه وحدا كتودها يقوم بقول فرق القرآنات شام دولار واحد كوهي كتالبية تمن جي بي شام بقول وضحيبه وحدا كتودها يقوم تفرق القرآنات تمن دولار واحد كوهي كتالباتي سيدير جي بي وإنترنت داتا كون تقلقه وحدا كتودها لما تقلقه وكبدا آتي يصدح بقول فرق القرآنات ومشكو إي في سي بلاس كاكا عدك تطب اللراتان يعبر حديد نمبركا حدك لعقتا أفرقيس أما كاركا كوهادلكا حدك بقول لباتني اللح أفرقيس كديمنا راع تلماماها